maadaama koobka uu imi kuuna dhamaaday waxaana in maanta halkan ku tartamay galaasiyada AA iyo AB halkaas oo koobkan oo Biryaano socday in badan oo imi maanta ay mirsay finalkii oo guushna ku raacday ardayda class nahay ee AA aad iyo aad baan ugu xambaarinayaa galaas AA AB hore ilaahay halkan soo keenay mahadle marka labaadna waxa la maamulada dugsiga qadar daahir markay ku xigeen waxa la gudoomiyaha gobolka Maroojeexe waxbarashada kasoo koweynta waxa ay noo soo socday koob muddo in ka weeg ilaa laba weega markaas oo ay finals ku yimaadeen ARD saasi guush ku raaday bi markaa waxa uu mahadnaqay ardayna la ciyaar siyaad dad qaadayba waxaan leeyahay sida dalalkina ka sii wada in kastaan ku darayo ardayda waxa ka dhigatay iskuulada hoose dhexe ama kuwa saraba ahaatee dugsiga Soomaaliland waxaan leeyahay imtixaanka baa soo dhow imtixaankana waxa laga qaybo waxbarashadiinana ku dadaalayna horana bismillaahi raxmaan raxiim dugsigana waa dugsiga cabdiraxmaan garyare oo ku yaala masallaha magaalada hargeysa ciyaartan kubadda cagta waxaanu bilownay sideedii bisha ayay ahayd markaanu bilownay wareeg dheer baa soo martay run ahaantii oo sareefreeba oo galaasyadu ay ku tartamayeen wareegii dheeraa ee ay soo martay awgeed waxay soo gaadheen maanta inay noqoto finalka ay noqoto ciyaartan annaga iyo ardayda macalimiinta iyo waalidkuun baa qaban qaabinay cid naga caawisayna may jirin laakiinse annagaa bal isku daynay qaabkii aan u samayn lahayn dugsiga ciyaarta waayo labadii sano ee horeba waxaan ku jiray sidii aan u dhisi lahaa dugsiga quruxdiisa iyo bilicdiisa imikana waxaan ku jiraa sidaan u dhisi lahaa ardayda jirkooda iyo maskaxdoodaba isla markaas sidaa awgeed baan u tijaabinay bal sida ay u hirgelaysa inaanu ciyaarahan kaga faa'iidaysano maanta inaanu soo dhigno ciyaar waana adarkaysan ciyaarta wanaagsan iyo qaabkay u dhacday ciyaarii hore ka horeeyna aad iyo aad bay runtii ciyaaro qaali ahoona soo maray u ahaayeen aad baan ugu mahadcelinayaa cid kastaoo kasoo qayb gashay oo uu ka mid yahay guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ciyaaraha iyo dhammaanba wasaaradda waxbarashada iyo dhammaanba ardaydayda macalimiinta maamulkayga dhammaanba dugsigayga oo dhan xaafadda masallaha oo ah halka kulli dhammaantoodba waxaan leeyahay hambalyo waxaan doonayaa un inaan tusno iskuulladu inay aasaaska kasoo bilaabi karaan caruurta oo ay soo dhisi karaan maskaxdooda iyo jirkooda dabadeedna ay noqon karto ciyaartaas mid suurtagal noqota runtiina waanu ka midha dhalnay suurtagal bay noqotay maantana koobkii waxaa ku guuleystay marka hore waxay isu dhacay labada galaas ee AA iyo AB oo isugu soo baxay finalka ciyaarta ciyaartana guusheedu waxay ku raacday galaaska AB bay ku raacday maasha allah wuxuu boo isla iskuulkayaga laakiin waxaan tusaynay un inay ciyaartu noqoto ciyaar wanaagsan oo saaxiibtinimo ah imikana si fiican bay ugu dhammaato guul iyo gabonimo run ahaantiina waan rajaynayaa inay halkan gacanta isku wada qaadaan iyagoo ciyaar saaxiibtinimo ciyaaray guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo kulli baan ku soo dhoweynayaa dhammaantoodba iyo ardaydaba maasha allah waxaan iskuullada kalena ha nagu daydaan bahda sportska anigoo ku hadlaya ama wasaaradda waxbarashada qaybta nashaadaadka howlahana u xil saaran waxaanu khadro ugu mahad celinayaa ilaahba mahad iska leh sida fiican ee iyagu iskood self organized ay u sameeyeen waxaa la yidhaahdaa kan oo kale glass inter competition baa la yidhaah waa iskuulka dhexdiisa un baa tartamaya galaasadii waana ka ugu adduunka marka la eegayo ama standardka ka ugu muhiimsan weeyaan waayo ardaygii baa la ogaanayaa capacity-iisii halgan markuu ku wanaagsanaado ardayda ugu fiicnaataa galaa ayaa la tartamaysa dugsiyada kale dabeetana dugsiyadaa markuu ardaygu halkaa ka soo baxo waayadii hore ama iskuulaastiga waa waxyaabaha ilaa hadda naga dhimanayn doonayn inu gaadhno wuxuu la tartamayaa ilaa iyo gobollada kale gobollada kale markuu la tartamo wuxuu halkaa ka soo bixi jiray ardayga heer qaran u gudbaya marka waan uga mahad celinaynaa dugsiga cabdiraxmaan garyare maanta hadduu ku dhiiraday glass inter competition ah in kubad la ciyaaro inta badan waxaan u badnay inaynu kadisiyo aqooneed dugsiyadan way noo qorshaysnaayeen inaanu qabanno oo kolley waxyaaba badan baa noo qorshaysnaa laakiin kolley teeramkii oo soo dhowaaday ayuunbaa wakhti dibudhac nagu yar keenay ardayda maanta halkan ku tartamaysay oo ay khatir ka warantay labada galaas ee maanta AA iyo AB anigu waxaan ka soo gaadhay halkii ugu adkayd iyagoo marsa waayo dee goolkulaad bay ahayd waa la kala bixi waayey afartii saddex baanu keenay labaa la keenay ilaa goolodayaashi ay isku soo hadheen halkaa waxaad ka arkaysaa in labaduba ay dadaal adag muujiyeen waxaan leeyahay waan idiin hambalyeynayaa
waa diyaar garow inaan ugu diyaar garoobayno gobolka iyo iskuulada gobolka ku yaala iyo kuwa dalka ku yaalaba.